qorshaha axmed madobe ee dan ay ku majaabinayaan dadaalada dhuso maraab saddex shirka gargaarka ee ka soconaya garoob ayaan ku eegi doonaa magaalada garoob ee caasimadda Puntland maanta waxa ka bilaabanaya shirar iyo kulamo kala duwan oo u dhaxaya madaxda maamulada Puntland ee Jubaland labada hoggaamiye iyo wax garadka deegaanada maamulka Puntland ayaa si qoto dheer kaga hadli doona qodobadii ka soo baxay shirki dhawaan ku soo idlaaday dhuso maraab saddex kulankan waxa ka qayb gali doona siyaasiin wax garad kuwada ugu caansan ee ka soo jeeda labada deegaan ee Puntland iyo Jubaland labadaba maamul ayaa horey war ka soo saaray ama ka soo horjeestay qodobadii ka soo baxay dhuso maraab saddex oo lagu heshiiyey hannaanka doorasho beesha caalamka ayaa cadaadinaysa labada hogaamiye inay aqbalaan go-aanka dhuso maraab saddex kaasoo lagu jaangoonayo nooca doorasho ee dalka sidoo kale beesha caalamka ayaa dadaal ku bixinaysa sidii axmed madobe ee daniba ay kulan ula qaadan lahayd madaxweyne farmaajo si loo dhammaystiro shirka dhuso maraab saddex lana xaliyo khilaafkii tabashada halkaasi ka baxdo xogaha ee warbixinadan helin ayaa sheegay in labada hogaamiye ay wadaan qorshayaal badan ay ku doonayaan inay ku majaxaabiyaan wax walba oo ku saabsan shirka dhuso maraab dhinaca kale isla axmed madobe dan ayaa raadinaya xeelad cusub oo kaga guuleysan karaan madaxweyne farmaajo xulafadiisa labada hogaamiye axmed maxamed salaam axmed madobe iyo weliba madaxweynaha puntland saciid cabdilaahi dani ayaa garoobay gobolkaasi nugaal maanta kaga furmi doona shir gaara labada hogaamiye u dhexeeya iyo dhinacyada kale saciid dani iyo axmed madobe ee shirkan xasaasiga ku yeelanaya waxay diiradda ku saari doonaan xaaladda siyaasadeed dalka gaar ahaan doorashooyinka soo socda labaatan sida aan ogaano xogaha aan helino xogta kale aan helin ayaa waxay sheegay in labada hogaamiye ay qorsheynayaan sidii ay gorgortan ula geli lahaayeen xubnaha beesha caalamka kuna cadaadin lahaa inay aqbalaan xubnaha beesha caalamka hadda ku cadaadinaya inay aqbalaan heshiiska dhuso maraab saddex labada hogaamiye shirka oo ay qaadaceen labada madaxweynaha Puntland iyo weliba kan Jubaland ayaa wararkan helin ay sheegayaan in hadda ay wadaan gorgortan siyaasadeed iyo sidii loo majaxaabin lahaa madaxweyne farmaajo iyo weliba xubnaha kale ee xulufada la-ah labada hogaamiye ayaa lagu wadaa inay soo saaraan war saxaafadeed ay ku shaacinayaan shuruudaha cusub ay ku aqbali karaan heshiiska dhuso maraab saddex ayna wada saxiixan dowladda federaalka dowlad goboleedyada dalka ka jira waxaana la filayaa in kulamada kadib ay soo gabagabeeyaan xubnahan waxaana warar aan hele ay xaqiijinayaan in labada hogaamiye laga yaabo inay soo gaaraan magaalada muqdisho halkaasoo shir kaloo gaar ay ku wada qaadan doonaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si loo dhameeyo tabashada iyo khilaafkii ka dhashay shirka dhuso maraab lama oga go-aanka iyo nooca ay qaadan doonaan madaxweyne waare waxa uu damacsan yahay qorsho halis gelin kara hankiisa siyaasadeed sheekh cismaan barre ku dhisana waa uu ka soo horjeedaa warar soo baxay ayaa jira in khilaaf xooggan u dhexeeya madaxda maamulka Hirshabelle kaas oo curyaamiya howlaha shaqe ee maamulkaasi sida wararkan helina khilaafkan ayaa xoogeysay waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Sheikh Cismaan Barre arrintan khilaafka u dhexeeya iyadoo khilaafkan uu aada u sii kordhayo xildhibaano iyo waxgarad ka soo jeeda Hirshabelle ayaa u soo jeestay in xal ka gaaraan khilaafkaasi waxaa la sheegay in labada dhinacba ay ku guuldareysteen in la qanciyo sida khilaafka lagu bilhab madaxweyne ku xigeenka maamulkaas Cali Guud Laabi Xuseen oo asna muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa xafiisku meel gaar ah ka sameeyay magaalada Muqdisho wuxuuna isku dayay inuu isku keeno madaxda maamulka Hirshabelle madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka si uu u dhaxdhaxaadiyo balse waa ay guul dareysan dhamaan ba arinta sidaan xogaan ku helay xalinta khilaafka madaxweynaha iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ah mid ku saabsan arrimaha dastuuriga ee Hirshabelle sida ilaa wareedii xildhibaano ay noo xaqiijin warar soo baxaya sheegaya in la bilaabi doono olole doorasho Hirshabelle muddo xileedka ay labada dhammaanba madaxda Hirshabelle ayaa dhammaan doona bisha Oktoobar waxaana wararka qaar ay sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay hannaanka qabashada doorashada Hirshabelle madaxda Hirshabelle ayaa doonaya muddo kororsi laba sano ah kaasoo ay ku sii joogayaan xafiiska sida ila xogagaala ay noo xaqiijeen qorshahaas waxaa wada madaxweyne Waare oo olole xoggan ugu jira sidii muddo kordhin laba sano ah hase yeeshee arrintaas waxaa kasoo horjeesay Sheikh Cismaan Barre guddoomiyaha baarlamaanka marxaladaha adag ee ka jira maamulka Hirshabelle ayaa keenay xaaladda kala guurka iyadoo si cuslaatay in xal laga gaaro khilaafka labada dhinac tali sanbalool shuxuq dheeraad ayuu ka bixiyey kulankii dhexmaray Fahad Yasiin iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taliyihii hore hay-adda Nisa Cabdullaahi Maxamed Cali sanbalool shuxubinka xisbiga UDP ayaa warbixin dheeri ka bixiyey kulankii shalay galab ilaa xalay Muqdisho ku dhexmaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh taliyihii nabasugida qaranka waa taliyihii nabasugida sirdoonka qaranka
فهد ياسين حاج دار سنبول الشو رئيس سينا يوربه انت قده يا شيغا ان كلان كانوها بوقش الشرفات يسالان وصدد تليها النبسو قده بالسائي السنهين ميسي صدد كلان كان وحا وكوصو بوقده قريقي ساف تليه فهد ياسين مدحويني يوهره شرف يسالان يا عصي تليها كي يمد أي وحول باعين ما هن وحص يا ست كوساف سن أيو يري ورئيسي هو بحي سنبل الشب وحول شجع تليها إنه يسكت يي ملحويني هرا يسمعلي حسن الشيخ محمود إن عرماه سياسة وقراء الله ما دام محل قد دارش اللي وجود الشرب تليها إنه بس وجود حسن شو حول شجع إن عرنت أصنع أي سن صورة جلين dadka Soomaaliyeed waxaan u cadeynayaa anigu ku hadlaya magaca xisbiga UDP in ay in la isku soo hadal qaadin arimo siyaasadeed iyo wax la xiriira magacaabista wasaaraha cusub hadii la isku soo hadal qaadi lahaa taliyaha nabasugudub madaxweynuhu ma kala hadli lahayn waa sarkaal u qaabilsan dhanka amaanka ayuu yiri Sambaloolshib waxa uu sheegay mowqifka madaxa xisbiyada qaran iyo UDP iyo wax cad oo ku saabsan doorashada inay ka soo horjeedaan aysan aqbali doonin wax muddo kordhina madaxweyne qorqor waxa uu sheegay dhankiisa daan eegna in al shabaab ay bilaabi doonaan qorshe ay kula dagaalamaan munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo meera dalkii ka soo baxay shirka dhusmareeb saddex ayaa xalay lagu qabtay fagaaraha shirarka ay dhusmareeb munaasabadan waxa soo agaasimay maamulka caasimada iyadoo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye qorqor gudoonka golaha wakiilada maxamed nuur gacal xubna kamid ah golayaasha xukuumadda baarlamaanka iyo wasiirro madaxweynaha galmudug oo munaasabada hadalka jeedinaya khudbada ayaa sheegay in galmudug ay guul ka gaartay shirkii dhusmareeb saddex iyadoo ay ka soo baxeen qodobo wax ku ool ah oo hanaanka doorashada qorqor ayaa sidoo kale tilmaamay in galmudug ay qaadi doonto howlgallo waaweyn oo al-shabaab looga saarayo deegaano badan ay gacanta ku hayaan oo ku yaala galmudug iyo weliba koonfurta inteeda kale waxa uu xusay loo baahan yahay in taageerada shacabka la siiyo si loo ambaqaado in al-shabaab lagu xoreeyo degmooyinka Xaradheer, Ceelbuur, Ceeldheer iyo deegaano kale oo ka mid ah maamulka galmudug in ka badan 20 xildhibaan ayaa saxay mooshin degdeg ah oo xilka lagu xayuubinayo wasiir kamid ah maamulkaasi galmudug aan eego mooshinkan ii sheekadiisa xildhibaano fara badan oo kamid ah baarlamaanka labaad ee maamulkaasi galmudug ayaa gudbiyay mooshin ka dhanaa wasiir dowladaha madaxtooyada Umar Ahmed Sane ninkii la yiraahdo mooshinkan ayaa waxa saxay in ka badan 10 xildhibaan waxa loo gudbiyay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal iyadoo eedaha loo soo jeedinayo wasiir dowladaha ay ka mid tahay xadgudub iyo isorsaag xildhibaanada Umar Sane waxay xildhibaanada ku eedeenay inuu diiday gelitaanka xarunta madaxtooyada isla markaana qaarkoodna uu ku xadgudbay xasaanadda xildhibaanada iyo waliba wasiirada maamulka sida ay ka cabanayaan xildhibaanada hadda booshinka gudbiyay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka galmudug ayaa waxa la filayaa inuu furmo 7-ka Agoosto oo ku beegan qamaysi soo socota waxaana la sheegay in kulanka ugu horeeya ee baarlamaanka ay kaga hadli doonaan qodobka ugu horeeya ee tahay mooshinka ka dhanka ah wasiir dowladaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsamana maanta dhusmareeb ayuu ku wajahayay shakhsiyaad kale oo caan ah wararka naga soo gaaray dhusmareeb caasimadda galmudug ayaa sheegaya in maanta halkaas uu ku sii jeedo siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax garad ka soo jeeda galmudug wax garadka siyaasinta ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda maamulkaasi kuwaas oo badi ka hadli doona xaaladda kala guurka ee dalka hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah siyaasinta maanta ku sii jeeda dhusmareeb caasimadda galmudug maalmihii la soo dhaafay galmudug waxa ka soconayay shirar looga hadlay xaaladda kala guurka siyaasadeed ee dalka uu galayo ee la xiriira arrimaha doorashooyinka ugu dambeyn W Hubeysan ayaa nin oo nabadoon caan ah maanta ku toogtay magaalada Muqdisho Allah u naxariisay saacadii ugu dambeeyay Muqdisho waxaa lagu dilay nabadoon caan ah lagu magacaabo jiray Sheekh Cali Maxamed Ismaan oo ka mid ah wax garadka Soomaaliyeed ee kaas oo koox W Baskoolada Hubeysan ku toogtay degmada Wadajir marxuumka waxaa lagu dilay degmada Wadajir gobolka Banaadir gaar ahaan xaafadda Liira Siliga America Siliga Americaanka sida ay noo xaqiijeen dad goob joogyaal ah wararka waxa sheegay nabadoonka la toogtay xilli ku sugnaa xarun ganacsi iyo halkaas uu ku lahaa waxana goobtaasi ragii dilka geystay Durbaay baxsadeen sidoo kale waxa meeshaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amaanka Soomaaliya oo dhacdadan kadib tagay ma jirto natiijo badan wali ma jirto hadal ka soo baxay saraakiisha amaha amniga dowladda Soomaaliya ee maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ku saabsan dhacdada halkaas ka dhacay dilalka badi ka dhacay caasimada ayaa kuwa ay geystaan kooxaha dowladda ka soo horjeeda Al-Shabaab ee ugu horeeyay